ciidamada booliska degmada cadaado ayaa xalay waxa ay sameeyeen hawlgal lagu la dagaalamayo waxyaabaha maanka dooriya. Hawlgalkan ayaa waxa hoggaaminayay taliyaha saldhigga booliska degmada cadaado laba xidigla Cali Maxamed Xasan Cali Dheere, waxa uuna ahaa mid lagu la dagaalamayay waxyaabaha maanka dooriya oo maalmihii dambe ku soo badanayay degmada. Intii hawlgalladan ay socdeen ayaa ciidamada booliska waxa ay ku soo qabteen qamri, xashiish iyo waxyaabo kale oo ka mid ah kuwa maanka dooriya. Sidoo kale ciidamada ayaa gacanta ku soo dhigay qaar ka mid ah dadkii ka ganacsanayay iyo kuwa isticmaalayay qaarkood. Taliya ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Galgaduud Gaashaanla Dhexe, Cabdi Maxamuud Maxamed Kadawe, ayaa ka warbixiyay hawlgalkan ciidamadu ay sameeyeen. Maanta oo taariikhdu tahay 2/4, halkan waxaan isugu nimid hawlgalkii xalay ay ciidanka booliska Soomaaliyeed qaybta cadaado ay sameeyeen. Hawlgalkaasoo ay ku soo qabteen waxyaalaha maanka dooriya, sidaad arkaysaanba baalkii ahaa hortiin ka muuqda. Hawlgalkaasoo socon doona inta laga dabar jarayo baalkii ahaa waxyaalahaas maanka dooriya. Hawlahaasaan maanta isugu nimid shirkeen jiraad ku saabsanaa. Sidaa arkaysaan, xalay hawlgalkii la sameeyey waxaa lagu soo qabtay taasoo shay oo kala duwan oo macnaha maanka dooriya. Hawlgalkaasi wuu socon doonaa ilaa laga soo dabar jarayo baalkii ahaa deegaanka dhan dhammaantiis. Waxyaalaha maanka dooriya xalay la soo qabtay iyo dadkii watiba la soo qabtay, ilaa hadda 12 qof oo arrintaa ku eedaysanayna way xiran yihiin. Sida qamriga oo kale, baashan tiyuubka loo yaqaano, waxyaalahaasaa u badnaa waxyaalihii la soo qabtay. Hadda aan hortiina idin tusnay waxyaalahaas ay hawlgalka caala ku saabsanaa. Tan dheer oo aan samaynay kabacdii waxaan ogaanay arrimahan waa ka warhelnay, ilaahayna waan ugu guuleeyey, kuwo kalena waa ku daba jirnay. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada ku lugta leh arrimahaas inay ka waantoobaan, marka koowaad inay ka waantoobaan, ilaahayna uga cabsadaan. Bulshada iyo ummadda iyo mujtamaca baalkii ahaa arrintaas ay ku xafisaadeen ay ka joojiyaan. Taliyaha booliska degmada cadaado laba xidigla Cali Maxamed Xasan Cali Dheere ayaa sheegay in hawlgalladan ay sii wadi doonaan isla markaana ciddii lagu qabto waxyaabahan oo kale tillaabo sharci ah laga qaadi doono. Saldhigga degmada cadaado riyahan isdaba joog ahaa, waxaa ugu dambeysay midkan aad arkaysaan oo la fuliyey xalayto. Arrintaasoo ah arrin muhiima ilaahay nagu guuleeyey, aana daba joognay run ahaantii juhdi badan ku bixinay iyo muqaadaraad sidaan usoo qabalahayn. Ilaah mahadis ka leh, waa ku guuleysanay. Waxaana soo qabanay daraagiska qaybinta kala duwan ood halkaa ka arkaysaan. Waxaana noo xiran dadkii ku shaqada lahaa oo man ka ganacsanayay ama isticmaalayay, kuwo kalena waa ku daba jirnaa insha allahu kariim. Waxaan doonaynaa inaan dhibaatadaas gacan bira ku qabano insha allahu sharcigana horkeeno. Daraagiskaas oo ah dhibaato ummadda haysata, sidaad ogtihiin, qofku daraagiska markuu isticmaalo wuxuu gelayaa dagaal iyo caqabad iyo dhibaato abni iyo qalalaase iyo xaalad abuur. Marka waxaan u fahanay dhibaatada dhanba inay tahay kow uu ka yahay daraagisku. Sidaa darteed waxaan la dagaalamaynaa daraagiska, waana soo afjari doonaa hawlgalkuna waa sii socon doonaa insha allah. Maalmihii dambe ayay ciidamada booliska degmada cadaado waxa ay sameelayeen hawlgalladan lagula dagaalamayo waxyaabaha maanka dooriya. Hawlgalladan ayaana socon doona ilaa inta laga soo afjarayo waxyaabahan. Cumar Axmed Ibraahim, Somali News TV, magaalada Cadaado. Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo Dahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawiilada Dahabshiil. Haddaba macmiil, adeegan cusub ee casrigaahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga ama hawsa goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.